هنا على هنا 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 مرك عرضه هم كتري يا دل أبا حورة دل أحرت مبادة مرك عبيرة يرتع لي غيره يعجب سيء وانا شغل اسعال فنة ينا على مسار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرك سجدتان أبدي سلام يا واني وانا كل سنك هل كي يطوني صحة وحبي فامي اللي كسر هذا كعمر اللي يسر فيه حقيقينا يا حتي هنا لمقليمين اسمعي انا مبقى يدوم سعدان انا مجامي هاي يا رواس الراعين عبد الله الهدى مركا هذا لا يسمى السلامة إلى أن نقول نبدي مقالة ديني ويا إلى سعطة مقالة ديني إلى أن نبدي بدي ترتيب ترتيب هيا هيا dadkan waxaan naga orday diyaaradii waxaan naga hor arreen ordayeen dadkan diyaartaas waa taas aniga hooyadii waan ka carare ha shantada waxa uu maleenaa diyaaradda inay tahay macnaha ay wax kale dadkan waxaan naga wada carareen diyaaradda isku ururaya kulli ha partiiba anagu gelinaa wadan beenina markaas maalida qarrax ma dhaafayso iyagoo iga horreeyay dhan dambidoo leeyahay soo galeen ana waa wada waa ka hormaray kulligood waa ka soo wada hormaray iyagana micnaha leeley kusoo jiraan halkaas soo maraa aniga hooyana waa kaa soo galnay alxamdulilah ilaah noo soo fududeeyay mar labaad soo xunaysan aadan leeyahay diyaaradaad soo raacna alxamdulilah wixir kadib waaga qaadanaysaa magaalada kasoo aadeenaa meesha ku dhashay adiga 19 sano 20 sano maynaya 19 sano inay tahay ay ugu dambeysayna magaalada ku xigay inta hadda ramadaanka aed xaggan tagay 2 bilood inoo joogo oo soo noqonay nairobi oo soo noqonay intaa kooda ciidnaan iyo hooya in ciidan waxay noqonaysaa ciidii koowaad anigoo caqli leh 12 sano kadib inaan magaaladeeda ku xigay rabbi ilaahay caafimaad igu gaarsiiyo waxaan ilaahay horta galab wanaagsan reer kismaayo dhammaantiin waa nabad imaaday ilaahay waa nabad keenay waxaan saaranahay wadooyinka cusbaa mid ka mid a hadda la dhisay qeyba hore kusoo aragteen videoga magaalada horta sida hore ma aha aada bay uga qurux badan tahay aada bay uga bilic wanaagsan tahay ammaan kuma soo koobi karaba magaalada ay leedahay ammaanteeda aaday u badan tahay laamigeedana magaaladeeda iyo kulli macnaha horta videogan waxaa taabageliyey mataqaanaa waxaa maqli jirtaen videogan shirkad hiblaaya taabagelisay videogan xildhibaankii ag fadhiya taabageliyey ya marka meel waxaa horta ama wax kulaho ama ka maqnoo waay ya xildhibaankiiga ay ag fadhiya maanta
magaalada baa meel badan aan tagi doonaa hadduu yaraado videogana waxa ay badan yahay insha Allah Nairobi kasoo bilowday like smaam ku dhamaanaya mana jecelna in ku caajisiyo caajis badan aad dareentaan kala saada baa ka qayb aadan ba videoga waxaan ka doontaa waxa ay badan